دوان ايه هيدا وضي يالمركي لحراي سفارة دا سومالي لان اكو تالا ودن كفيل لان وحان الله شاقين لهوسكين ايو سفارة دا ودن كالنوروي هذا هو تلفزيون كعالمي جاه بلوشو تي في لحظة لي تاتكي كشاقين كري سفارة دا او شاقي ان انا معقولة هين إن سيدات وارك تاين لحراي سفارة دي ودن كفيل لان والهوسكي ودن كالنوروي الحمد لله خلط بانو اركا انا قوى اول عيو يوسف ودن كالنورو مدوسدن صناعة ودن كفيل لان taban taabada laba gacmo taban ku yeeshan hadii midigu tu kali taagantay taar ma gooyseen anigu soddon sanaal ka tagnay noor way hoos tago qalad bay ugu tahay wal aqbali kara maaha wadanka dad badan oo reer fiilana ku nool oo wax ku bartay oo qoon leh waan ogalay inay meel kale maraan marka bulsho tv waa mahadantiin soomaalana waxa leeyahay gabayga aan tiriyo taban taabada laba gacmo taban ku yeeshan bay sharafta ku jirtaa wadanka dhaqaajiya anaguna dibadda aan joognaa wadanka waa lagu soo wada noqonaya 500 oo kunba imanayo 500 oo luqadood ku kala hadlaya oo doonaya wadanka inuu kaayo inay wax la qaybsan wadanka Soomaaliland marka sheekadu Soomaaliland oo dhama salaamaya sharafta iyo karamadan waxay ku tawaasan hadalka u dhigay dhaxantan ciidina joogmasay qurbaha kan waa laga wada imanaya dalka la wada imanaya waa maxay fariinta aad u direysay dawladda Soomaaliland Soomaaliland waxaan u dirayaa waddan waddan lama hooskiyo waa qarad waana laga qurux badan yahay waana laga wanaagsan yahay anagu Norway hoos tagayno Soomaaliland waa maatan tahay waxaanu siidiin sheegeen inaan Norway hoos tagayn waanan maana han amti aanan waddan kale ku noqonayna marti wax walba halkaan aanu ka dhameystirana een daawadayaal iminka waxa ay ila joogtaan Nuur Cabdullaahi Faarax oo ah xogayaha xafiiska Soomaaliland ee waddanka Finland Nuura gorrin ku soo dhawayd telefishanka caalamiga ah ee Bulsho TV. Waan ku dhaway aad baan aad mahadsan tahay waan ku dhaway. Waa tahay. Sidee u aragtaan in xafiiskiina la xiro oo la hoosgeeyo waddanka Norway? Walaalahay aad khald baan u aragnaa. Maxaan ku leeyahay anagu waddan degan oo dalka Finland xafiiskaygu ka furan yahay waddan kale la yiraahdo hoos taga anaga kulayna lama qurux badna. Inaan waddan kale hoos tagno waddan kale laga maamulo. waan gartay in saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Soomaaliland xafiiskan hadii la xiro wallahi walaal saameyn badan buu ku yeelanaya waayo wadankan ma garanaysaa ayay hadda xafiiskan laba sano ka furnaa si fiican uu shaqeynayay dad badan oo reer Soomaaliland bay imiray oo ku xidnaa wixii weey yacni uga baahdan oo dhanba looga dhameeyay markaas uu qurux badan buu socday wadankana wadan hadda maxaan ku raayeen ciraqaad isla sameeynabay ahayd waddankeen ina magaranaysaa mashaariic badan horan oo geeyay makano waday markaas qurux badan buu noogu socday anaga sababayna haday safaarada tahay waa tahay in waan maxay fariinta aad u diraysaan dawladda Soomaaliland wallahi walaal waxaan u dirayaa anaga xafiiskan markii hore waxaan soo bilownay kiyo yar oo markii safiirku wakiil sharafeedka ahaa waxaan ku ayaan soo bilownay waa la soo waday waxaan ku ururay ramcaahidiye dhaqan oo ciyaaro ah baa ku jiray oo haweenka reer Soomaaliland marka haddana 2018kii waxaan ku wareeyay maxaan ku raayay safaarada si fiican loo furay ilaa 2019kii way shaqeynaysay si fiican baan u shaqeynaysay marka anaguna tacab badan iyo juhdi badan baan u gelinay uu safiirku galiyay ana shaqaalihiis baan hawl la shaqeynayay marka tacabkii faraha badnaayeen oo safaarada soo gelinay anigu waxaan oran lahayn hal bixid lagu lisay laga dhigin maxaan ku raayay tacabkii iyo juhdi faraha badnaayeen la soo galiyay safaarada laba bin oo lagu ciyaarin waye waxaan ahayn dadkii rabadaantii sanadkan hadda lagu jiro in 18kii May calankooda la maray in maxaan ku raayay buntada dalka Finland ee calankooda banaanka soo saaray waayo in wadan yar baanaynu nahay oo wadankeena ma garanaysaa wadan la qoonsan yahay maaha cid referendumtiisa baa lagu jira maadaama in wadanka yarnahay oo qadiyadeena dadka kale ka dhaadhicinayno oo ma garanaysaa inuu sidaan nahay haddana anigu marnaba ma jecelay in maxaan ku dhahay xafiiska la baabiyo oo maxaan ku dhahay dana kale iyo hawlo kale loo baabiyo Yuusuf Cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Finland